waxaa sharaf ii ah waxaa wasaaradda waxbarashada hiddaha tacliinta sare ammaan iyo sharaf ii bogaadin u ah in ay weyneeyaan maalinta macallinka soomaaliyeed. Run ahaantii waa ka hadlay macallin markii laga hadlayo taariikh fog ayuu leeyahay, gaar ahaan diinta Islaamka waxaa macallin noogu ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam, innamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Macallimiinta waxay salka ku hayaan in ay ka shaqeeyaan dadka waxbaraan akhlaaqda iyo wax wanaagsan ay baraan si loo helo jiil wanaagsan oo diintooda yaqaana, wax cilmiga kaloo adduunkan wax ka yaqaan. Marka taariikhda macallinka Soomaaliyeed kama soo bilaabato dowladaha casriga ah, waxay ka soo bilaabataa xilli aad u fog, laga soo bilaabo xilligii Nebi Aadam calayhi salaam ilaa iyo nebiyadii ka dambeeyey oo Ilaahay uu soo diray nebi walba waxaa loo soo diray inuu dadka waxbaro. Marka xilliga hadda casriga ah, macallinka Soomaaliyeed waxaa loo asteeyey 1974 12 November, markaasoo ahayd keliya in makaanada uu ku dhex leeyahay macallinka Soomaaliyeed in la weyneeyo. Run ahaantii macallimiinta Soomaaliyeed markii laga soo bilaabo isticmaalkii ka hor waxay ku lahaayeen door fiican in ay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan xilliga isticmaarka oo dowlado badan oo maanta aan ognahay iyo waddamo badan oo Islaam ahaa duulaan lagu soo qaaday oo la rabay in lagu faafiyo diin aan ahayn diinta Islaamka, ayna ku guuleysteen reer galbeedkii iyo kaniisadihii inay ka hirgeliyaan diinta mataqaanaa ay markaas ay wadeen. Waxaan uga mahadcelinaynaa culimmadii Soomaaliyeed, macallimiintii Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay, ku dadaalay in dadkan diinta ay haystaan oo ah diinta Islaamka ah inaan gacmahooda laga saarin. Runtii markii macallin aan ka hadlayno waxaa laga maarmaana inaan u duceyno macallimiintaas oo qaarkood maanta aysan taariikhdana xusin, meelna aan lagu xusin, oo runtii aan isleenahay iyaga la'aantood maanta heerka aan gaarsiisannahay iyo diinta aan haysanno iyo wanaagga naga muuqdo iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu karaameeyey inaanna haysan lahayn. Markii laga soo tagay intaas, macallinka Soomaaliyeed door fiican ayuu ka soo qaatay dib u dhiska dalkan. Waxaan ogahay waddan hadduusan macallin lahayn horumar ma laha. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badan in uusan macallinka miisaan u lahayn, laga yaabo in sidii Senator Zimzam sheegtay marar qaarkood aad loo ixtiraamo madaxda kale, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano macallinka inuu ka makaano sarreeyo qof walba. Waddamada qaarkood adduunka macallinka waxay gaarsiiyeen maqaamkiisa inuu ka sarreeyo qofka siyaasiga ah. Waddamada qaarkood xildhibaanka iyo macallinka waxaa mushaar badan macallinka. Waxaan rajaynaynaa maalin inaan aragno macallinka Soomaaliyeed uu yahay qofka ugu mushaarka badan dalkan, looguna ixtiraam badan. Waxaan ognahay jiilka maanta jooga mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa macallinka maanta jooga. Marka si loo helo macallin tayo wanaagsan, waxaa laga maarmaan ah dadaalkii uu soo bilowday dowladdan oo ahayd in la helo macallimiin dowladda ay mushaar siiso. Waan ognahay dalladaha iyo walaalihii kaloo ka soo shaqeeyey in ay waxbarashadeena dhulka ku dhicin u mahadcelinaynaa, laakiin dowladnimada waxaa laga maarmaan ah mar walba in dowladda ay kafaalo qaado macallimiinta, maxaa yeelay waxbarashada waa mas-uuliyadda dowladda, gaar ahaan markaad fiirisa dastuurka ku meelgaarka ah faqradiisa 29aad, 30 iyo 31, qofkii dib u akhriyay wuxuu arkayaa waxbarashada aasaasiga ah waa waajib saaran in ay bixiso dowladda markaas joogta. Waan uga mahadcelinaynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu go'aamiyey oo ahayd in la helo macallimiin mushaarka dowladda qaata. Laga soo bilaabo 2018 markii lala wareegay iskuulladii dowladda, waxaa bilowday macallimiinta inay mushaar qaataan. Waan ognahay duruufta dhaqaale sanatarada ka hadashay, laakiin waxaa laga maarmaan ah in macallinka Soomaaliyeed la gaarsiiyo shaqaalaha kale ee dowladda meesha ay joogaan. Waxaan wadi doonaa dadaalkaas annagoo madaxda mar walba uga mahadcelinayno, annagoo og baahda waxbarashada iyo waxbarashada inaan marar qaarkood ahmiyaddii loo baahnaa aan la siinin, inaan qof walba oo siyaasi ah oo raba dalkan inuu xukumo inuu ogaado
waxa hormar lagu gaari karo ama ummad lagu hormarin karo inay tahay waxbarasho marka waxa laga maarmaan ah doorkaas soo bilowday in hore loo sii wado oo la helo macallin Soomaaliyeed oo ku xisaabtama dawladdiisa mataqaanay suu ubadka Soomaaliyeed u hormarin dhanka kale waxa waajib naga saaran yahay hormarinta macallinka macallinka wuxuu u baahan yahay hormarin wuxuu u baahan yahay tababaro wuxuu u baahan yahay in aqoontiisa kor loo qaado maxaa yeelay macallinka waqtigiisa ugu badan wuxuu wax ku bixiyaa inuu dad wax baro asagana waxaa laga maarmaan ah in la baro aqoonta maalmaha dambeysa waxay ku socotaa casri tiknoolajiyada horumar ayay ku socotaa wax badan oo horumar ayaa jira waxaa laga maarmaan marka macallimiinteena inay la jaanqaadaan waxaa nasiib darro ah marka weli inaan gaarsiisnayn macallimiinteena isa gaarsiisnayn heerka loo baahnaa ee macallinimada waxaan ognahay imtixaanka u dambeeyay wasaaradda ay qaaday in aan aragnay macallimiin badan oo hadda ardada waxbara oo aanan runtii gaarsiisnayn meeshii aan rabnay maxaa yeelay tayada ardayga waxay ku xiran tahay tayada macallinka macallinkaada tayada uu leeyahay yaad u xadfilaysaa ardaydaada waxa ay baranayaan waxaan rajaynaynaa baaritaankaas wixii nooga soo baxay in aan dhaqangelinno hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan kaloo ognahay macallimiinta hadda wax dalkan ka bara in 23 keliya ay u qalmaan macallinimo taas oo nasiib darro ay tahay laakiin aan ognahay inay keento duruufta dalkan uu soo maray waajibna naga saaran yahay inaan ognahay duruuftaas inaan ku jirno maxaa yeelay qofka bini'aadanka ah marka uu ogaado dhibaatada haysata iyo meesha uu taagan yahay ayuu wuxuu ka fikiri karaa siduu uga bixi lahaa haddaanana ogeyn macallimiinta aan haysanno iyo duruufta ay ku shaqeeyaan aqoontooda meesha ay gaarsiisan tahay waxaa hadhow adkaanaysa in aan helno meesha aan u soconno meesha rabno inaan gaarno qorshaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada waxaa ku jira marka in macallinka ahmiyad gaara la siiyo qorshaha qaran ee waxbarashadana in mar walba door muhiima ay ku yeeshaan maxaa yeelay wasaaradda marka laga hadlayo waa 3 qaybood waa helidda waxbarashada ama baahinta waxbarashada tayada waxbarashada iyo governance-ga ama maamulka iyo maaraynta waxbarashada 3da markaad fiirisi waxaa lafdhabar u ah quality of education ama tayada waxbarashada tayada waxbarashada marka laga hadlayo waxaa lafdhabar u ah manhaj iyo macallin marka waxaa laga maarmaan ah mar haddii lagu guuleystay manhajka qaranka oo la qoray aan ognahay ardayda maanta ay haystaan in la helo macallin u carbisan manhajkaas fulintiisa waxaan rajaynaynaa marka hadduu ilaahay yidhaahdo annagoo kaashanayna wasaaradda maaliyadda in aan u helno mar walba marka dambeysa budgetka dawladda in kor loo qaado waxaan aad ugu ammaanaynaa dawladda hadda jirta in marka xilka uu la wareega madaxweynaha hadda jooga budgetka miisaaniyadda wasaaradda uu ahaa 1,400,000 maantana waxa uu marayaa 12 milyan lacag ku dhowo dollar taas waxay ku tusinaysaa in la dadaalay laakiin marka loo fiiriyo dal miisaaniyaddiisa waxbarasho in runtii ay ahayn wax xataa la sheegi karo waxaan ognahay lacag aad u yar inay tahay laakiin haddana waxaan ognahay intaa lafteeda in lagu bixiyo duruuftan hadda lagu jiro in ay tahay runtii wax aad u weyn waxaan rajaynaynaa senator Zamzam iyo xildhibaanada kale inay u noqdaan afhayeen wasaaradda waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa miisaaniyadda macallinka waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo aanu ka daali doonin inaan mar walba sheegno baahida waxbarasho dalkan ka jirta duruufta macallimiinta ay qabaan inaan mar walba gaarsiino madaxda dalka si ay u ogaadaan mataqaanaay waxbarashadeenna inay lafdhabar u yihiin macallinka macallinkana in xuquuqdiisa iyo waxa looga baahan yahay in loo dhammaystiro waxaan rabaa halkan fursadda inaan kaga faa'iidaysto inaan u duceyno macallimiinteenii u soo dhintay dalkan ayagoo waxbarasho ku jira kuwii xilliga isticmaarka waqtigooda ugu badnaa ku bixiyey dalkan inaan la fasahaadin dalkan inaanan diin aan diinta islaamka ahayd lagu faafin kuwii waqtiga ayagoo ku jira jihaadka ku gala u soo dhintay kuwa ayagoo shaqaynaayo ku dhintay kuwa ayagoo mataqaanaa arday waxbaraay u dhintay waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed oo u soo dhintay dalkan inaan u duceyno mar walba aan xasuusnaano maxaa yeelay waxay inaga mudan yihiin inaan mar walba u duceyno waxay inaga mudan yihiin inaan noqono owlaad saalixa maxaa yeelay macallinka waa waaridkaada labaad ama waaridkaada koowaad laga maarmaan ay tahay sida aad waaridkaad ugu duceynaysa inaad ugu duceysid waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannaatul firdowsa ka waraabiyo in ajar iyo xasanaad ilaahay inuu uga dhigo wax allaale wixii wanaag ahaa oo macallin ahaa dalkan macallin u soo qabtay
وقدامي محرر بين أمها دعلي ولا لها تركيا ورنتي أيجا لفتوضة معلمين هل كان يكجوجان سيدي سنة زمزم شيكتينا حلي رنتي ظروف أدق دل كانوا كجر سوكر بيستاجي رنتي أبال كان وهاينو دل ولا لها تركيا نهاي وأمها دعلينا قفل بوس وماليدنا وأوجي هاي دور كإكقاتين دي بسوا علنت دل كان وحنرجينا إن دولة ذا هكلا إن يكود إذا دولة تركيا إن دل كان وحكسو كرديان إن سندباتو كسو كردين وحن أجن هاي دولة ذا دقالك بحياة بدن دقاله هذا نمال خلدن أمره وحن أج وحن أجو باقي إن دولة ذا هاس ولا لها إن أي دقاله هذا كوب بحيان وح وحتر أول شعب كصوماليات إن يودوين كوب بحيان إن وح برشدو كوب بحيان إن هرمر كوب بحيان إن مساكين تلقوده كوب بحيان تاس أيان أبال أجا هاي ناية أبال لوجا ما هاي نايو لعقل الشيخ شيخ تو لوجو بحيو ضد شخصية هذا وحن رجينا إن لجوا أنتمو وأنا هلا الدولة ذا ولا لا وضدك الصومالي سدنا بأقرب استاجة وحن رجينا إن الدولة ذا هي نقرب استاجة وناك يهرمر وحن كلو رجينا إن الدولة ذا كلنا إن كوا أنتم أنا يجنا شو قرب استاجة ولا له هذا سدنا وأنا أقرب استاجة إيسن أفكا إيسن نقن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.